wejigii labaad ee deeq loogu talagalay dadkii dhibaatadu ay ka gaartay fatahaadihii ka dhashay biyaha wabiga shabeelle ee ku fatahay xaafado ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta la gaarsiiyey. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Shabeellada Hoose iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa si wadajir ah uga hadlay goobta deeqdan lagu gaarsiinayay dadkaasi ka barakacay xaafadaha qaar ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Marka koowaad, waxaan u mahadcelinayaa maamulka degmada oo ka shaqeeyay farsamadan degan in ay maaragtay dadka Soomaaliyeed oo shacabka ay ku qaataan mucaawino. Marka labaad, waxaan u mahadcelinayaa ciidamada amniga oo iyaguna ka qayb qaatay qaybta amniga. Runtiina la oran karo kaalin weyn oo aad iyo aad u qaalisan ayay ka qaateen, sida booliska, ciidanka daraawiishta iyo si guudba ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka oo la dagaalamaya nimanka argagixisada. Runtii dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantiin, Ilaahay baa ku mahadsan oo na siiyey fursadan. Sidaan horay u sheegnay, gargaarkan waa wejigii labaad ee runtii aan gaarsiinayno shacabkeennii Soomaaliyeed, shacabka degmada Afgooye, kuwii ay saameysay fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle. Waxaana ka faa'iidaysanayaa maalintii labaad 1,000 qoys oo kale. Waxaan ugu talagalnay dadka sida tooska ah ay u saameysay fatahaadda guryahoodii biyaha ku jira. Waxaan u sameynay xaafad walba oo fatahaaddan ay saameysay guddi odayaal ah oo mahuudiin leh oo soo xula dadka rasmiga ah, iyadoo ay maamulka degmadana ay kaalin weyn ay ka qaadanayaan. Sidaad arkaysaan, dadkan waa dad weli guryahoodii ka maqan, cid gurigeeda ku soo laabatay weli ma jirto. Waxay dulsaar ku yihiin dad kale Soomaaliyeed oo degmadan degan. Sababtan waxay tahay weli guryihii ayaa ku jira biyihii. Waad arkaysaan webiga weli biyo xoog leh ayuu wadaa. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan baaq u diro cid allaale, ciddii diyaar u ah inay kaalin ka qaadato ama gargaarkan qayb ka noqoto, inay soo gaaraan, ay soo gaarsiiyaan shacabkan degmada Afgooye. Maamulka degmada iyo gobolkan waxay diyaar u yihiin inay ka kaalmeeyaan cid walbaba in dadka rasmiga ah ay fatahaaddu saameysay. Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo sababay in dadka qaarkiis ay ka barakacaan xaafadaha degmada Afgooye, isla markaana xaalad nololeed ay ku wajahaan isla qaybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Cumar Yuusuf Maxamed, Raadiyo iyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho.